السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب هذا قيمي جه يقدرين تمضن أدبان دين سلام يا ملك استضافها عالم كات كجوتان سود هذا صاحب يال ما أنت هل كان وحكت على تيدر هل كان وحكت مقطنا وجبر سوماليت وحيسوق حيستنى وانين أجنبي آه وحين صفر يستى برت تيك توك ولي بالله في كسوق شيء وحي إسلهت فرح سومالي إني سومالي با ما أنت كبه على طول مر أو شرف كودة إيه كرامة هذا ملك كذا لكن وحال كان كذا عي يوحى فلانيس أي يوحى تحي كاف إيه كرديري نيكي إكو فانيس إيه لهد ودهان فرحياش الصومالي أم رجع الصومالي نين كان أي أنك دورتي كان مظن إيه أنا لش لو ذاقو لكن وحو كل جي أي يوحى إيه مت شرف كذا إيه كرامة هذا إيه ولي بس الصومالي نمضنا ملك كذا عدد xubintii sataranka ayuu la soo baxay waliba afka ayuu ka saaray dadaas markay gabadha ku dhacday eesan filaneenina waxay sameysay reaction keda bal fiiriya waxay sameeyneysa in muuqaalkeedu isbedelay markaliya hadana waxa islaadan bal madaxa arada ka dhowro oo la cadeyn aan qalbiga jirin ayay ino muujineysa horaalo yiri ismu hurto haysa leenin faarax iyo xaleemo si kasto ay isku bunbuniyaan amba isku aflagaadiyaan wax ay isu dhaama ma jirto kii faarax ahana go'aan ayuu gaaray palfiria faarax wuxuu go'aan ku gaaray inuu guursado gabar daanyeerad ah wuxuu gabar Soomaaliyeed ma rabo xaliimo iyo warkeeda ma rabo walaan rabin maroocan walaa gabar kale ajnabi ah waxaan rabaa inaan guursado gabadhaas daanyeerada gabadhaan daanyeerada ah magaceeda waa Sagal kaaga darana bal waxay cunaysa ubixii oo u hayay waxaan rabaa nolol inuu la wadaago wuxuu taagan yahay waa jacaylahay ee Soomaalida waxaan ka codsanayaa in muqaalka daawanayaan ii hambalyeeyaan muqaalkaasna waa idin haya gabadhan Soomaaliyeed oo runtii sharafkeeda iyo karaamadeeda tan familkeeda guud ahaan Soomaali Maxamedna sharafkeeda meel kaga dhacdayne muqaalkaas ayaan idin la wadaagi doonaa intaas ugu gudagelin hadii taa boqoshada ugu horeysay waxaan si naxariis ah xushmad ku dhahanta kaaga codsanayaa marka horena channel-ka subscribe ino saartaan sidoo kale waxaan idin ka codsanayaa inaad muqaalka noo la gareysaan share tan aad noogu dhartaan bal fikirkaaga ka dhanka labada muqaal qaybta commentiga aad noogu wadaagtaan wadku ma santay inta xigelinta codsigayga alaaba saaxiibayaal soo dhawaada inta aan bal ugu gudagelin gabadhan islaheed ragga Soomaaliyeed ku tumo ee maanta ugu faan ninka aad soo kaxaysatay ajnabiga tii ku dhacdayba muqaalka qaybta dambe ayaan u dhiganaynaa laakiin kii faarax Soomaali ahaa ayaa wuxuu go'aansaday inuu maanta guursado gabar daanyeerad ah magaceedu waa Sagal magac ka maskiin ma aha bal muqaalka sida oo inoo baray Sagal jecel yahayna inuu guursan doono rabana in loo hambalyeeyo bal muqaalkaas ayaan idin kor dhicin asaga afkiisa ay noogu sharro ugu dambeen ninkii faarax ahaa orkiisa waa cadeysay wuxuu taagan yahay daayiradan Sagal yiraahda ayaan guursanaya ragiyo dumar lees madame beerta lagu wada jiraa ay sheekadu maraysaa aan u soo gudagalo dulucda muuqaalka ugu muhiimsan ee ah tii xaliima ahayd gabar Soomaali ahayd oo halkan live u soo fariisatay in ragga Soomaaliid ay kabaha la dulmarto una amaanta ninkaas ajnabiga ah kuna tiraahdo waxaan rabaa ninkan idinka wanaagsan idinka wacan inaan idinku bedesho
oo aan guursado idin kana mudan inaan nolol wadaago. Laakiin waxay filaysay waxaan ahayn ayaa halkaas ka soo baxay. Haddaba ninkii ayaa wuxuu ku sameeyay xubintiisii taranka ayuu la soo baxay, waliba afka ka saaray asaga oo leh eray aanan afka ka soo qaban karin. Talo bal muuqaalka yaana idin ka hor dhicine. Xaliimoy agtii joogsan weydo mar bay ceeb la kulantaa. Gabadha Soomaaliyeed sharafkeeda iyo karaamadeeda wuxuu ku jiraa mar walba in faaraxeed iska raasato. Faaraxow, adigana sharafkaaga iyo karaamadaada waxay ku jirtaa. Gabar Soomaaliyeed oo kugu diin ah, kugu dhaqan ah, kugu dadnimo leh, inaad guursati. Iska daaya jaanibta, haddii kale ceebti intaan la eg ayaa inaga soo wada raacayso. Oo gabadhaas maanta dhaawaca ku dhacay iyo ceebta ku dhacday kulligan wayna saameysay. Bal waa kana muuqaalkii aan soo daawano. إنا لله وإنا إليه راجعون. سان أيا أقدام بين نودميس تي حليمة أهد وحيلة تمدن أجنبية وحيلس لهد رقة بالصوماليات كبالة دولمر. لكن تي كل عضي أيا وحي كنا قد تمد ماان كذي مسكحة كده ديلا حدنا وحي إنو موجينيسا رول عدين أنا قلبي جاي قلوب تجرين وحي تاغن تاي وحان رواه إنان قردو إنان كتغو ونكس أجنبية عن رواه bal fiiri ayadoo leef ku jirto oo og yahay ayuu sidaas ula dhaqmay. Bal adii qiyaas ayadoo leef ku jirin labadooda kaliya yihiin, sidee buu ula dhaqmi karaa? Qaybta commentiga bal halkaasi noogu cabir fikirkaaga ka dhanka ah muuqaalkan. Gabar kasta Soomaaliyeed ahay waxaan kaga baryaa in sharafteeda iyo karaamadeeda ahaato mid sarreysa. Gabadhaan Ilaahay waxaan kaga baryayaa inuu soo hanuuniyo sharafkeeda iyo karaamadeeda ee noqoto mid ka fikirta. Bal qiyaas gabadhaan maanta muuqaalkeeda baraha bulshada meel kasta yaalla ee ninka ajnabiga sidaas xun ula dhaqmaya, bal muuqaalkaas haduu waalidkeed arko sidee bay noqonayaan? Caawa ma laga yaabaa inay hurdo qurux badan hurdi karaan? Hamay walaalkeed suurtagal ma yahay inuu ragga asaagiisa la fariisto? Way adag tahay, aad bay u xanuun badan tahay. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa gabadhaan inuu soo hanuuniyo. Wadku maasi tii daawashada muuqaalkan haddii aad booqashadaada guuraysayna, waxaan si naxariis xushmad ku dhaanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe ino saartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan noo laagareysaan, sheertan aad inoogu dartaan. Muuqaalkankan xigintaa kulmi doono waxaad kaga tegayaa. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Ciao.